kulan loogu duceynayo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay weerarkii argagixisada al-shabaab shalay ka geysteen hoteelka naasahablood labo ee magaalada muqdisho ayaa islagu qabtay isla magaalada caasimadda ah. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulankaasi oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan dowladda Soomaaliya islamarkaana ay u duceynayaan dadkii halkaasi waxyeeladu ka soo gaartay. walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadalno, waxaan ka hadlayno waxa waaye dalkan iyo dowladda iyo masiirkiisa. waxaan ognahay dowladnimadu waa qaali, wax aad iyo aad u qiimo badan waaye, wax la rabo in la ilaaliyo oo la wada ilaashado waaye. waxaanan ogolaa karin marnaba si sahala ama si dhib yar ama si tala la'aana inay nooga dunto dowladdu. waxaan ilaashanaynaa annagu dadnimada iyo midnimada iyo soomaalinimada. waxaan horta marka hore ka tacsiyadaynaa oon rabaa inaan tacsi tiiraanyale u diro ahalkii iyo qaraabadii ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday xalay naasahablood labo. waxaan leenahay ilaahay naxariistiisa jinna ha siiyo intii dhimatay intii dhaawacantana. waxaan leenahay allah subxaanahu watacaala ha caafiyo intii yacni maaragtaya ku hanti beeshana. waxaan leenahay hantidiinna bedel khayrha allah idinka siiyaan idin leenahay. dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku waxyeelowday qaraxaas ka dhacay xalay hoteel naasahablood labo. maalinba meelay joogtaa baahashu. maanta hadda aninka waxaan joognaba maalin tiiraanyo amba maalin tacsiyo. waad ogtihiin 14-kii waxa ka dhacay isguuskii Soobe. waad ogtihiin waxa xala ka dhacayay naasahablood laba. tacsidi ummadda Soomaaliyeed meel kastay dhibaata ku gaartay adaatay waa dhaafay waa u tacsiinayaa. waxaan rabaa inaan u sheego annagu waxaan nahay 4 guddi shir la qabtay ka soo baxay oo wararkiisi gudbinaya oo u gudbinaya saxaafadda say ummaddu u maqasho. waxaan rabaa inaan ku daro ka tega meeshaan ulajeedka laga leeyahay oo ah iskugu imaanay dalka iyo dadkaba inaa ugu danayno dowladda maanta jirtan inaa la shaqaynaa rabnaa. wax kasta ee dowladdaas u baahan tahay inaa kala shaqayno nabadna lagu soo dabaalo dalka wixii turaanture oo aragna aan dowladda u sheegno. waxaan rabnaa marka maraka hoos wax lagu qoriyo meel ma tagaano. maradan hoosteed wixii ku qoriso wax meel tagaayo ma ah. dumis waa ka soo daalnay horeya u soo marnay waa soo marnay middaa midda la dumaayay ma ah. tii lagu meel tegaayo waaye oo mustaqbalka in meel lagu taga la rabo.